marka xisbiyada mucaaradka waxaan leenahay giga lagu dheelaya shacabku ka garsooran yahay dunidu maanta way u han weyntahay waxaana loo dhag taagayaa in runtii doorashooyinkaasi aynu uga gudubno ay soomaaliland lagu qiimeynayo wax badanna loo arko marka howlaha aynu ka soo baxnay insha allah waxaynu had iyo jeer ku faanaa doorasho cod iyo qof ah waana arrin loogu tartamayo kuraasta iyo golayaasha qaranka kulan warbaahineedkan maanta taariikhdu tahay 9-ka bisha August 2020 magaalada Hargeysa aan ku qabanano waxaanu istaagay inaan caddeeyo laba qodob arrinta muranka dhalisay ee had iyo jeer baryahanba saxaafadda kala socoteen doorashooyinka nagu soo foolle doorashada ururada iyo xisaabta tartanka ururada iyo xisaabta siyaasadda iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada waxaan doonayaa inaan iftiimiyo doorashooyinka iyo isaga kala horeeyaan iyo xeerarka dastuurka iyo xeerka wax ka bedelka iyo kaabista ee xeer nambar 4-12-2011 ee la xidhiidha xeerka nidaamka siyaasadda iyo ururada iyo xisaabta sidoo kale qaraarkii maxkamadda guud ahaan qaranka Soomaaliland tabagalka 2013 ku soo noolaanayay nabadda iyo dimuqraadiyadda 20-kii sano u dambeeyayna doorashooyin xor oo xalaali loogu tartamayay golayaasha qaranka iyo kuraasyada dalka ugu sarreysa sida uu dhigayo qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ee la xidhiidha nidaamka siyaasadeed ee dalka faqradiisa 1-aad nidaamka siyaasadeed ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa saldhig u ah nabad dimuqraadiyad kala wadaag iyo hannaanka xisbiyada badan sidoo kale qodobka 2-aad ee faqradda 2-aad qodobka 9-aad ee dastuurka tirada xisbiyada siyaasadda ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland kama badnaan karaan 3 xisbi faqradda 3-aad iyadoo xeer gaar ah hameyn doono qaabka loo furan karo xisbiyada siyaasiga ah waxaa ka reeban xisbi lagu dhiso gobolays iyo qabyaalad qodobka 20-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland sida uu dhigayo waxa ku hadlayaa xuquuqda siyaasadeed dhaqaale bulsho iyo xaq doorashada faqradiisa 1-aad ee qodobkaasi waxay tilmaamaysaa muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadeed dhaqaale bulsho iyo hiddaha si waafaqsan xeerka iyo dastuurka faqradiisa 2-aadna muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha xeerku tilmaamayo waxa uu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto markay sidaa tahay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland muwaadiniinta waxa uu siinayaa xaq ay kaga qayb galaan tartanka siyaasadeed ee waddanka xeerka runtii arrinta jidinaya ee dastuurka ka dhigmayna waa xeerka nidaamka iyo waa xeerka nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda xeer nambar 14 xeerka waxa wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyay 2011-kii waxaana qodob ka mid ah uu tilmaamayaa in 10 sanaba hal mar la furo oo loo tartamo xisbiyada iyo ururada siyaasiga ciddii damac kaga jiro in ay ka qayb gasho hannaanka siyaasadeed ee waddanka mar haddii markaa dastuuri tahay doorashada madaxtooyaduna waa dastuuri ururada siyaasadduna waa dastuuri mar haddii markaa ay kasoo dhigmay dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland doorashooyinka nagu soo foolle oo runtii doorashada madaxtooyaduna ay ku beegan tahay December waqtiga muddexileedka madaxweynaha liisankii xisbiyada oo dhacaya bisha December labadaasi hadday isku dul dhaceen xeerka kaabista iyo wax ka bedelka ee xeerka ururada iyo xisaabta siyaasadda xeer nambar 14 waxa uu leeyahay qodobkiisa 6-aad faqradiisa 5-aad in 10 sanaba hal mar la furo si waafaqsan xeerkaasi arrintaasi maadaama maanta ku soo beegantay ururkaasi waxa uu leeyahay 6 bilood xeerkaasi waxa uu leeyahay 6 bilood ka hor in la furo 6 bilood markaa waxaynu kasoo bilownaa June sidoo kale doorashada madaxweynaha bil ka hor bisha November bay idan ku eegtahay marka kala horeysiinta waxaa loo raacayaa sida waqtigu iyo xeerarka dalku ay u dhigayaan labadii waqti ee isu beegmay ee December-ta ayaa waxay kala noqdeen inaysay u soo kala horreeyaan loo tixraaco bisha June-na waxaa bilaabmaya inoo furmaya ururada siyaasadda bisha November-na waxay ahayd in doorashada madaxweynaha la qabto mar haddii sidaa tahay 6 bilood waxaa la qabanayaa in lagu diiwaangeliyo in lagu kala reebo in doorashada ururada lagu qabto doorashadaasi markaa waa doorasho runtii dastuuriya oo xaqa u leeyahay muwaadiniintuna ka qayb galaan maanta waxaynu ognahay in ay guddidii ururadu ay qabteen intaas oo urur oo runtii procedure-kii loo baahnaa iyo marxaladii loo baahnaa ay wadaan arrinta liisanku maadaama xisbiyadii liisanku ku dhacayo
iyaguna waxay u baahan yihiin inay u tartamaan si ay doorasho madaxtooyada u galaan inay xisbinimadooda la soo baxaan. Labadii kun iyo labadii markii xisbiya qaran ay u gudbeen ururadii siyaasadda, dabcan saddexdii xisbi ee uu dastuurku sheegay ugu badnaa saddex xisbi baa ku soo baxay, xisbigii udub, xisbiga kulmiye iyo xisbiga ucud. Toban sano kadib markii xeerkaasi fursad loo siiyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliland uu xeerkaasi kaabisi xukuumadda ay ka samaysay kaabisi wax ka bedel, golihii wakiilada ayaa awood u lahaa oo runtii arrintaa iyo golihii baarlamaanka oo guurtideeda uu ka gudbay. Tallaabooyinka noo qabsoomay bay ka mid tahay, waana shuruudaha looga baahayay in xisbiyadu ay tobankii sannaba si dimuqraadiyadeennu u hanaqaado. Waxaan u gudbayaa marka laga tago xeerarka qodobada dastuuriga iyo xeerka ururada qodobkiisa si lixaad faqradiisa shanaad ee tilmaamaysa in tobankii sannaba hal mar la qabto liisanka waqtiga uu kaga dhacayo lix bilood ka horna la furo, kuna beegan bishii Juun. Qaraarkii maxkamadda, haddii aan dul istaago waxyaabaha runti ay maxkamaddu ay ayday ay ogolaatay waxaa ka mid ah xuquuqda muwaadiniinta, sida maanta xisbiyada mucaaradkiina maanta ay sidoo kale ay arrintan ay ka soo horjeedaan. Waxaa dhaqangal noqday oo ay maxkamaddu aqbashay xeer number 14 2011 oo ah wax ka bedelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo xisaabta siyaasadda. Sidoo kale tixraaca haddaynu qodobka lixaad ee faqradiisa shanaad tobankii sannaba in mar la abuuri karo urur siyaasadeedo, arrintaana way ayiday. Sidoo kale waxay laashay in doorashada ururada ama xisaabta lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka, waxaanay noqonaysaa doorasho toosa sida qaraarka maxkamaddu ay runtii ay ku soo saartay. Kala reebista xisbiyada waxaa loo raacayaa faqradda lixaad xeer number 14 2011 oo ku salaysan doorasho toosa oo aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. Sidoo kale maxkamaddu waxay go'aamisay in la dhammaystiro dhammaan tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgalaya doorashooyinka si waafaqsan xeerkaasi xeer number 14/2011. Tallaabooyinkaasi runtii imika waxay noo qabsoomay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu soo magacaabay guddidii, in golaha wakiilada oo doorkiisa ay tahay inay ansixiyaan aynu ansixinay, in guddidii ay maxkamadda sare Jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhaarisay guddidaasi, sidoo kale guddidii diiwaangelinta iyo kala reebista ururada ee xisaabta siyaasaddu ay bilaabeen diiwaangelinta ururada cusub ee siyaasadda oo ilaa hadda ay ku jiraan hawshoodii. Qodobada marka ay soo jeedisay waxaa ka mid ahaa ama ay amartay dhammaan dhinacyada ay khusaysay inuu hoggaansamaan dastuurka iyo xeerarka dalka. Marka loo eego xeerarkeena, xeerka doorashooyinka iyo xeerka ururada iyo xisaabta, arrintani waxay runtii muhiim u tahay arrinta tartanka ururada iyo xisaabtu in tobankii sannaba hal mar la furo, in dimuqraadiyadda dalkeennu ay kor u kacdo, inay fursad siiso muwaadiniintu inay ka qayb galaan ka qaybgalka siyaasadda. Marka loo eego tirada imika ururada ku tartamaysa iyo tiradii hore xisbiyada haysanay oo saddex ah, waxaan u baahanahay maanta in ururo ama gobollo aan hore awal uga qaybgeli jirin sida gobollada Awdal, Sool, Sanaagbari iyo Buuhoodle ay maanta ururo siyaasiya ku dhawaaqeen mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda. Soomaaliland waxay ku iibisanaysaa doorashadiisa sida ay u kala horreeyaan ee sharcigu ogol yahay in lagu qabto waa muhiim. Marka doorashada ururadan way noo qabsoomaysaa, doorashada madaxtooyadan way noo qabsoomaysaa. Arrinta la isku hayo khilaafuna arrintaasu bay sabab ku lahayd, waana sababta ay markaa ugu soo horreysay aynu Juun u qaadanay. Dunidu maanta way u hanweyn tahay, waxaana loo dheg taagayaa in runtii doorashooyinkaas aynu uga gudubno ay Soomaaliland lagu qiimeynayo wax badanna loo arko marka howlaha aynu ka soo baxnay insha allah. Waxaynu had iyo jeer ku faanaa doorasho cod iyo qof ah, waana arrin loogu tartamayo kuraasta iyo golayaasha qaranka. Marka xisbiyada mucaaradka waxaan leenahay geegaa lagu dheelayaa shacabku ka garsooran yahay. Waxaad ogeydeen in 64 mudane oo golaha wakiilada ay arrintaasi mar horena maxkamadda u gudbiyeen. Iminkana aqlabiyadda golaha wakiiladu ay aaminsan tahay in doorashada ururada iyo tallaabooyinka looga baahnaa intaba ay ka shaqeynayeen. Shacabku wuxuu qiimeynayaa xisbiyada mucaarad iyo muxaafidba hadba turaalaha danta qaranka ay ka geystaan ilaalinta nabadgelyada Soomaaliland, barnaamijyada siyaasadeed ee ururada siyaasadeed iyo xisbiyada, iyo sidoo kale ilaalinta sharciga iyo difaaca qaranimada. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.